munaasabadani oo habeenimadii xalay ahayd ka qabsoomtay Hotel Mango Garden ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda basaska ee Saacada Bus waxay ku maamuusaysay shaqaalaheeda, kuwaasi oo shaqo wanaag soo bandhigay sanadkii tagay ee 2020-ka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey Cabdirashiid Maxamuud Cali, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Saacada, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha socdaalka ee Horseed, iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Axmed Dalmar Ismaaciil. Shirkadda Saacada waxaa la aasaasay sanadkii 2018 bishii March. Sababihii loo aasaasayna waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa in la helo isu socod fudud oo bulshadu ay hesho gaadiid tayo leh oo wax weeyaan dadka u fududeeya, ama bulshooyinka reer Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada fogfog ay heli karaan gaadiid ay waqti walba ku safri karaan oo geli hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba u adeega, isla markaana ay ku tegi karaan gobol walba oo ka mid ah Soomaaliland qiimo macquul ah oo aada u jaban, si ay dadku u booqan karaan eheladooda isla markaana ugu dalxiisan karaan guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Shirkadda Saacada waxa ay abuurtay oo ay bulshada usoo kordhisay reer Soomaaliland shaqo abuur xooggan oo ay ka qayb qaadatay qaybta shaqaalanimada iyo shaqogelinta dalka iyo dad iyo da'yarta reer Soomaaliland. Shirkadda waxaa u shaqeeya ku dhowaad 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dhammaantood ay ku sii xidhan yihiin qoysas iyo faamiliyo, taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka xooggan ee ay shirkadda Saacada ka kaalinta xulaxaad kale ee ay kaga jirto dhinaca shaqo abuurka iyo shaqo gelinta. Sidaas awgeed, shirkadda Saacada waxay u shaqeysaa oo ay ka shaqeysaa guud ahaan gobollada dalka Soomaaliland, waana shirkadda ugu ballaaran ee dalka dhinaca socdaalka ee ka shaqeysa guud ahaan dalka. Minbar ilaa Galbeed waxaanu ka shaqeynaa laga soo bilaabo Lascaanood oo gobolka Sool ah ilaa gobolka Awdal magaalada Buurama. Inta ka dhexda waxay ka shaqeysaa shirkadda Saacada si maalinle ah ayay uga shaqeysaa, iyadoo bulshada reer Soomaaliland waqti kastaba ay helaan gaadiidka. Waxa kale oo aanu soo kordhinay oo shirkadda Saacada ay adeegyada ay u qabato bulshada ka mid ah in aanu suurtagelinay in qof Hargeysa ku nooli uu ku shaqo tagi karo subaxii magaalada Barbara ama Buurama ama Gebile ama Wasaare, sidoo kalena uu kasoo noqon karo oo shaqada waxa la bilaabaa salaada subax 4 qofku wuu helayaa adeega shirkadda Saacada, isla markaana wuu kasoo caraabi karayaa gobolka kale ee uu shaqo tagi saaka. Taasi waxay ina tusinaysaa kaalinta dhexaad kale ee shirkad ahaan aanu ka geysanay dhinaca isu socodka iyo shaqo abuurka labadaba, oo halkii qofku ay muddo ku qaadan jirtay inuu meel kale tago, maanta waxay Saacada suurtagelisay oo ka mid ah shirkadaha transportation-ka ee dalka kuwa ugu ballaaran in qofku si fudud ugu tegi karo gobol kale ugana shaqo. Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha socdaalka gobollada ku midoobay ururka Horseed, halkan waxaan idinku cadeynayaa runtii shirkad baaxad leh, shaqo wanaagsan, gobollada waddanka dhammaantood ka shaqeysa inay shirkadan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdooda. Baarakallahu fiikum, ilaahay idin barakeeyo adeega fiican ummadda u haysaan iyo shaqada adag ee aad ka dulqaadeen dad badan u taallay. Waad ugu hambalyaynaa marka hore, marka labaadna waa ku dayasho. Waa shirkadii koowaad ma leeyahay transportation ee shaqaalaheeda maamuusta intaan xasuusta anugu, taana lafteeda waynu ku bogaadinaynaa. Dhinaca kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdilaahi Axmed Raabi, agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliland, iyo Maxamed Daahir Cabdilaahi oo ka socday Waayeel Consultancy. Runtii aad iyo aad ayaan ka dowladahan iyo ka wasaaradahan, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan isu barbartaagaynaa, aad baan idiin dhiirigelinaynaa. Mas-uuliyiinta shirkadda Saacada halkan waxay ka sheegeen inay joogaan shirkadda oo ay maanta ka hawlgalaan ilaa 100 qof oo shaqaalaha. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqo abuurka aad samayseen. Ayaan u dirayaa maamulka shaqaalaha, iyagana waxaan u dirayaa hambalyo ballaadhan maadaama ay soo samreen oo intaasoo dhan soo shaqeynayeen wax badan ay soo qabteen.
يقرا واحد لين هاي هنبليو كل يوايل حرير بي لين هاي ساعات ترانسبورتيشن وحياة كعوين كرنا يقرا وكعوين نا توبر هذي نقطه ugu dambeeyteen waxa halkaasi ka hadlay Axmed Haybe Maxamed gudoomiyaha guud ee shirkadda socdaalka ee Saacada iyagana waxa laga soo qayb galay caawin wax fadhan waxaan mar labaad hambalyeynaa shaqaalaha iyaga oo ah shaqaalaha laf dhabarta u ah shirkadda Saacada ee Saacada oo jirtay muddo yar oo kooban oo 2 sano iyo bad ama 3 sano ku siman halkaas soo gaarsiiyay marka shaqaalahan Saacada aw mar labaad iyo mar saddexaad ba waa habeenkoodi hambaliyo baan u leenahay oo aanay halkan oolin arin kale oo aan isku nimi inaan iyaga abaal marino uma hadnaqno mooyaane waxa kale oo halkaasi abaal marino lagu gudoonsiiyay shaqaalaha shirkadda Saacada Nagiib Kiise MMTV Hargeysa